warar deg deg ah oo naga soo gaaray e iminka magaalada nairobi ee caasimada waddanka si kenya <Takeỡn3> ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xildhibaan xasan cabdi nuur iyo xildhibaan kooshin kana wada tirsanaayeen baarlamanka dawladda federaaliga soomaaliya goordhabeed lagu afduurtay magaaladaasi nairobi ee caasimadda wadanka kenya wararkan ayaa waxa ay tilmaamayaan kadib markii muddo saacado ah warkooda la waayey sidoo kalena lagu toomay in falka lagu waayey uu ahaa mid afduub ah kagadaal markii aysan wax war ah ka bixin dawladda kenya gaar ahaan laamaha amniga oo inta badan cid alaala cidda la waaye ama lexiro iyagu laga dabageli jiray saldhigyadooda ciidamo sheegtay inay yihiin nabad sugidda dalka kenya ayaana labadaasi xildhibaan u geystay afduubka sida ilowareedyada ka soo waramaya magaalada nairobi ay tibaaxayaan waxaana mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo xogtan u soo dusiyey warbaahinta sheegay inay arkayeen ciidamadaasi oo horey usii kaxaysanaya labada xildhibaan inkastoo aan la ogeyn halka ay la aadeen labada xildhibaan ayaa ka mid ah mucaaridka dowladda madaxweyne xassan sheekh maxamuud waxaana xildhibaan xasan cabdi nuur laga soo doortay maamul goboleedka koonfur galbeed sidoo kalena uu ahaa xubin u soo tartantay guddoomiyaha golaha shacabka kursiga iminkan uu maamulo amaba uu ku guulaystay gudoomiye aadan madoobe tallaabadan ayaanan ku cusbeen dhagaha dadka soomaaliyeed iyadoona sidan oo kale horay loogu waayay magaalada nairobi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha amniga ee dawlad goboleedka jubbaland cabdirasiid janan in kastoo buuq badan iyo dadaal dheeriya kadib uu xuriyadiisa dib u helay oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed haddakala soo gablyainternet ala waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay abaatanmeabr ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah